munaasibadan uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Ahmed Cali Maah oo xilka kaga wareegaya agaasimi hore wasaaraddaasi Cali Xuseen Nuur ayaa maanta ka qabsoontay hool ka dhaxbinaysan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland mas'uuliyiin ka socotay hay'adda FAO iyo hay'adaha kale ee wasaaraddan wada shaqaynta dhow leeyihiin shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha mudan iyo marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale oo munaasib dani lagu soo casuumay intii munaasabadda socotay waxa ka hadlay agaasimo waxyeed ka tirsan wasaaradda mudan marti sharaf iyo masuuliyiin iyo kubna kamida golaha wasiirada oo munaasabadan lagu soo casuumay I know Dr. Ali Ma for the great job he has done at the Ministry of Agriculture and I'm happy to continue working with him here in his new position I'm also very grateful to Dr. Ali Hussein Noor for the great support he has provided to FAO in the implementation of its activities here in Somaliland FAO is a very close collaboration with the Ministry of Livestock and Fishery Development and FAO's interventions with the Ministry include quite a lot of activities such as Cash Plus or the feed distribution to vulnerable households. Waxaan ku hadlayaa anoo magaca xafiiska FAO ee Hargeysa. Marka FAO sida kulli ogtihiin way si ballaaran baa u shaqeysa wasaaradda. Waxaan la sii shaqayn doontaa fasuulka la nasiyay xilka laga nasiyay Cali ee wasaaradda gaasimaha gudka ahaa war sii duceynayna masuulka cusub Dr. Ahmed Cali Baax isagana waa soo dhaweynayna marka gaasimaha cusubna soo dhaweynaya gaasimaha Cali waa saxaabteedii in badan ayaan wada shaqeynaynay run ahaantii nin dhalinyaro firfircoon ayuu ahaa Cali qof aan arab badnayn buu ahaa oo dadku ay maartay qofka calaysiyaan intan wasaaradda jooga Cali oo caroonaya run ahaantii ma la ragan taasan ku xasuusan doonaa ninku aan rajaynayaa marka inuu noqotaan yaani garbo iyo gacmo furug soo dhaweysan si uu shaqo isu guto si xilkasnimo uu guto waxaan leeyahay ilaahay ku dhibiyay shaqada wasaaradana sidii haddii wasaaradda beeraha uu kugu dhibiyay geestoodayna waxa halkan hadalka iska daba qaatay agaasimi hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Cali Xuseen Nuur iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga dhawaan madaxweyne Biixi u soo magacaabay ee Ahmed Cali Maax mashruuc uu waaweyn hadda soo socota laba mashruuc ayaa kamida labada mashruuc ma bilaabin mid waxa weeyii program kala jira dakhil cluster waxa weeye program saddex dowladood ay ka wada shaqeeyaan lacag badan ayaa maxaan ku dhahdaa ku baxaysa 130 milyan sectorka maxaan ku dhahdaa beeraha iyo xoolaha iyo ayaaba maxaan ku dhahdaa 130 milyan qayb bay marka Soomaaliland ay ka heli doonta wixii mashruucaha isku baxayeen way qorantahay laakiin hadhowga still waxa dhiman maxaan ku dhahdaa in la locate garayo siyaasada xataa waxa ku jira xoolo dhaqatada ay ku wadaagayaan waxo dadka xoolo dhaqatada inay Itoobiya gali karaan Soomaaliland iman doonaan Djibouti tii karaan isku socodka maxaan ku raadaha sidaas waxa kamida mashruuc kale oo midowga Yurub oo isaguna soo socda oo la yiraahdo Island mashruucaasi xoolaha iyo kalluumeysigaba uu ka shaqeyn doonaa isaguna aan isku dayay in badan in aanan shaqaalaha aanan maxaan ku raadaha lagu tacdiin waxaanu imiday wasaaradda oo 200 qof ay qaataan gunno out of maxaa waraa 480 aan sanad basidan in ugu soo dareeyney maanta shaqaalaha wasaaraddu way wada gunaysan yihiin mid walba mushaarkiisa gunno leeg ayaa maxaa ku lahaa ayaa u qaata haduu gobol joogo iyo maxaa ku raadaa haduu halkan joogaba waan ku hambalyeynaya wixii la qabtay sideedana shaqadu waa qoris dhiib niba melbu garcia marka waxaan rajaynayaa in halkii ay imika maraysay aan ka sii qaado insha Allah ta'ala laakiin midna way ii sheegayo kaliye wax qaban kari maayo waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aanu wada shaqeyn doono gunaanadkii munaasabadani waxa ka hadlay isla markaana si rasmi ah labadan agaasimay xilka ugu kala wareejiyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Siciid Tuulub Maxamed agaasimay hore aan wasaaradda ugu yimid Mr. Beksi sida laga waramay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah runtii firfircoon dadaal badan agaasimaha cusubna waxaan ka rajaynayaa halkii uu ka sii qaado oo ka sii dardar geliyo warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma isticmaalo Samtel
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhana waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad mar hore igu sheegi weeyday fikir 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 PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC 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 BC